haatanna cabdinuur sheekh maxamed isxaaq oo ka mida wariyaasha rug cadaaga ee soomaaliyeed ayaa ka mida dadka sanadkan ka qaybgalaya ama lagu casuumay bandhigga buugaagta ee garoowe muqaal cabdulla jaamac ayuu uga warramay muhiimadda bandhigyada buugaagta ee lagu qabanayo magaalooyinka dalku ay u leeyihiin ilaalinta afka hooyo. horta aan aad iyo aad u mahadsan tahay fursadda tan iyo bandhiga kan quruxda badan waa kii shanaad baan u malaynayaa oo bandhiga buugaagta waxay ku tusaysaa waddanka oo dhan magaalooyinka waaweyn oo dhan hargeysa mid baa hadda ka socday kismaayo xamar waan arkayin kulligood waxay ku tusaysaa qof aan dhul marinin dhaayamo laba iyo talaa soomaaliyeed qof aan wax akhrinin waxba maqalka keliya maaha cilmigu aqoonta iyo af soomaaliga iyo wax ku kordhintiisa iyo sida maaragtay dadku ay gobollada xataa soomaalida ay u kala hadda qoqoban yihiin dadka aqoonta leh uma kala qoqobna waxay ku tusaysaa in ay tahay asaas weyn buugaagtan la qorayo oo soomaalidu ay qorayaan waxaa laga yaabaa buug halkan qof jooga qoray inuu xamar suuq ka leeyahay kismaayo laga akhrisanayo oo laga akhrisanayo hargeysa marka waa xiriir cusub oo bilowday oo dhinacii afkii iyo baahintiisii iyo dhaqankii iyo isdhexgalkii iyo isusoonoqodkii dadka soomaaliyeed waan ku fasirayaa inuu yahay faa'iido weyn oo aan la soo koobi karin inuu leeyahay waana rajaynayaa inay sii socdaan oo maalinba maalinta ka dambaysa waxaan waliba aad ugu farxay waxaa weeye dadkii waddanka gudihiisa oo meelaha qaarkood lagu tuumayay af soomaaliga inuu hoos usii dhacayo inay qorayaan buugaagtan si ay ereyada qaarkood isticmaalayaan ay yihiin ereyo waa hore dhowr buuga aan arkay ereyada ku qoran aad iyo aad baan ula cajabay inay weli jiraan oo la isticmaalo marka waa wax weyn oo aad loogu farxo kaalin weynna ka qaadanaya runtii kobaca af soomaaliga iyo inuu si fiican isugu xirmo soomaaligiina uu sidiisi ku soo noqdo dhallinyaro badan oo warbaahina oo kala duwan baa halkan joogta xilligaaga warbaahinta tabinta markay noqotay iyagu qaabkay wax u tabinayaan maxaa isleedahay waa laga bedeli karaa weliba goobahani tabintooda quseysa horta jiil walba iyo dhallinyaro walba iyo waqtigeeda waxay leeyihiin ereybixintooda iyo si ay wax isugu sheegaan iyo hadda dhallinyarada soddon jirka ka yar marka aan fiiriyey warbaahinta facebooka sida ay wax u qorayaan way isu wada fahmayaan laakiin dadka iyagii aniga iyo jiilkii la midka ahaa ama igu dhowdhow ama iga sii waaweynba waa ku adkaanaysaa oo khaladaad badan baanu ka tirsanaynaa laakiin iyaga markaad fiiriso si isugu faraxsan yihiin iyo sida ay maaragtay isu fahmayaan iyo siay facebooka iyo text messageka isugu dirdirayaan iyo marka waxaa laga yaabaa in innagu waqtiga iyagii in aan 30 sano ka hor 40 sano ka hor in laga yaabo akhyaartii waagaas joogtay oo da'da iyadoo kale ahayd inay aada noo dhaliili jireen marka generation walba jiil walba wuxuu leeyahay waqtigiisa iyo is-afgaradkiisa iyo luqada ay ku wada hadlaan marka waxaan rajaynayaa inay maaragtay ay tabintu waa iska caadi waxaa weeye wax aadan aqoonin ha tabin wax aadan fahmin ha tabin waxa aad tabinaysana dadka ha wada dhexeeyaan oo dhinacun ha uxaglin ilan qof wariyaha tahay oo dadkao dhan ay ku wada qiimaynayaan oo xirfadaadu waa ka duwan tahay xirfadaha kale siyaasi ma ahayd adu waxaa tahay qof dadkii o dhan u dhexeeya marka mabda'eenna dadka warfaafinta ay ku shaqeeyaan waxaa weeye dhexdhexaad dadka u ahow wax aad fahamtayna dadka u sheeg ha kula fahmaane marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa dhallinyarada hadda soo baxday iyo jiilkan iyo sida maaratay hawsha ay u wadaan anuu wax dhalila uma hayo runtii.